wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada dowladaasi masar oo ku qasbaya madaxweynahooda al cic inay dagaal ku qaadaan yahuudda islamarkaasina ay badbaadiyaan inta ka hartay falastiiniinta ciidamada awooda badan ee dalkaasi masar ayaa is-cuncunaya islamarkaasina hoos iska taabanaya kadib markii madaxweynahaasi uo tallaabo qaadi waayey ciidamadaasi ayaa waxaa la leeyahay saraakiisha dhexe ee awooda u leh inay ciidamada amar siiyaan ayaa aad u xanaaqsan isla markaasina ka war sugila madaxweyne al siisi inuu amar siiyo isla markaasina ay difaacaan walaalahaasi hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan madaxweyne al siisi ayaa naxdin ka qaba in amarro khaldan ay qaataan saraakiishaasi asigaoo la og yahay in uu ka cabsanayo dalkaasi maraykanka laakiin shucuubta iyo ciidamada ku jira halkaasi ayaa ah ciidamo diirnaxaya islamarkaasina muslimiin ah aadna ugu diirnaxaya walaalahood reer kasa si kastaba ha ahaatee madaxweyne alsiisi oo khudbad jeediyay ayaa waxa uu yidhi waa ogahay inaad xanaaqsan tihiin inaad ka xuntihiin xasuuqa loo geysanayo dadkaasi reer falastiin fadlan ha qaadanina fikrad kaldan taas ayaa la leeyahay shaki ayuu ka qabaa in saraakiisha ciidamada awooda badan ee militariga masar in ay amar qaataan isla markaasina ay dirbiyaha jabsadaan kasana ay galaan xaggaasi ay ka soo jeestaan si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ku micneeyey in siicii oo wadnaha farta ku hayo isla markaasina ciidamada awooda badan oo asaga laftiisa uu ka tirsanaa jiray ama jenaraal u ahaa in ay dagaal cir i dhula ku qaadaan yuhuudda dhinaca kale alkhasaam ayaa ku dhawaaqday in konton ka mid ah maxaabiista yahuudda lagu dilay duqayntiiha israa'iil ka geysanaysa magaalada kasa abu cubayda oo ah afhayeenka guudada alqasaam garabka militeria ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa khamiistii sheegay in kudhowaad konton maxbuus oo ay gacanta ku hayeen lagu dilay duqaynta joogtada ee yahuudda ay ku hayaan marinka kasa tan iyo toddobadii oktobar afhayeenka wax tafaasiil ah kama uusan bixin hadalkaani uu ku soo qoray barta telegaramka ee guudada alkasaam xamaas ayaa horey u shaacisay inay qabsatay intu udhexayso laba boqol ilaa laba boqol iyo konton israa'iiliyiin ah iyo kuwo kale ajaanib ah oo dalkaasi ku sugnaay waxay sidoo kale hore u sheegtay bartamaha bishaani oktoobar in labayo labaatan maxbuus israa'iil la. ah ay naftooda ku waayeen duqaymaha joogtadaah ee marinka qasa ka hor inta aysan shaacin tirada cusub ee hadda shaaciyeen xamaas waxay tilmaamtay in dadka la qafaashay ay ku jiraan shaqaale ciidan oo heer sare ah oo ay rabeen in ay ku beddelaan in ka badan lix kun oo maxaabiis falastiiniin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween oo ku jira xabsiyada yuhuudda muddo <mood> ka yar toddobaad gudihiisa xamaas waxay sii daysay afar dumar ah oo maxaabiist ah sababo bini'aadinimo awgeed oo ay ku jiraan laba dumar ah oo haysta dhalashada maraykanka si ay uga jawaabaan dadaallada dhexdhexaadinta ah ee qatar iyo laba dumar oo ah yuhuud oo dhexdhexaadinta masar iyo e qatar ay ka mas-uul ahaayeen dhankiisa afhayeenka ciidamada yuhuudda daniel ayaa xusay in tirada la haysto ee lagu haysto marinka kasa ay xitaa ka badan tahay sidii markii hore loo malaynayey wuxuuna sheegay in qoysaska laba boqol labaatan iyo afar la haysto la ogaysiiyey ilaa iyo hadda maalintii kow iyo labaatanaad ciidamada yuhuudda waxay sii wadaan duqaymaha ay khasa ku hayaan duqaymo xooggan ayay ku burburinayaan dhammaan xaafadaha waxaana ku dhintay todoba kun labaatan iyo siddeed falastiiniin ah oo ay ku jiraan laba kun sagaal boqol toban iyo saddex carruur ah halka kun iyo todoba boqol iyo sagaal qofood haween ay yihiin saddex boqolsagaashan iyo todoba qofood waa dad aad u waaweyn oo da''ah waxaana ku dhaawacmay toban iyo siddeed kun afar boqol siddeetan iyo afar qof marka lagu daro in ka badan kun sagaal boqol iyo kontan qof oo la la'yahay ama burburka hoostiisa ku jira madaxweyne erdogan ayaa mar kale ku celiyey ma ka aamusi doono waxa ka socda magaalada kasa madaxweynaha dalkaasi turkiga ayaa khamiistii sheegay in cidna laga filaynin in turkiga uu ka aamuso waxa ka socda weli marinka kasa khudbad uu mar kale ka jeediye magaalada ankara ayuu erdogan ku sheegay in aysan jirin farqi u dhexeeya carruurta khasa falastiiniinta israa'iiliinta iyo suuriya marka loo eego indhaha turkiga waxa uu intaasi ku daray in turkiga laga rabo inuu xoojiyo dadaalada uu masar kula jiro sidii gargaar bini aadinimo loo gaarsiin lahaa magaalada kasa shalay oo khamiis ah khudbadda uu ka jeediyey ankara ayuu erdogan ku sheegay in dalalka reer galbeedka aysan u hogaamsamin sharciga caalamiga ah ee kuseeya magaalada kasa sababtoo ah dhiigga daadanaya waa dhiigga muslimiinta ayuu yidhi isagoo intaasi ku daray in weerarada yahuudda ee marinka kasa yihiin wuxuushnimo waxa uu dhaleeceeyay guulidarada reer yurub ee uu ku baaqay xabad joojin deg deg ah in marinka kasa laga sameeyo isaga oo weydiinaya imise carruur ah ayay tahay inay ku dhintaan commishinka eurub si ay u dalbadaan xabad joojin deg deg ah emisabam ayay tahay in ay ku dhacaan magaalada kasa si golaha ammaanka ee qaramada midoobay u farageliyaan waxa uu sheegay in weerarada qasa lagu qaaday ay mar hore dhaafeen heerkii is-difaaca oo ay isu beddeleen arxandarro naxariistaro xasuuq iyo wuxuushnimo ayuu yidhi madaxweynaha turkiga oo hadda ka sii dhammaanaya dulqaadkii fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xisbullah oo maanta duqayn ku harkisa magaalooyinka mid ah gudaha dalkaasi yuhuudda kala carar iyo qax aad u culus ayaa ka bilowday gudaha deegaano badan oo ka tirsan yahuudda xamaas ayaa sidoo kale duqaysay goobo badan oo ka tirsan yuhuudda wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in yuhuudda ay bilaabeen barakac aad u culus islamarkaasine xisbullah duqaymaha ay soo riday ayaa waxa ay sheegeen nidaamka difaacyada qaarkood inay ka fara baxsadeen maadaama gantaalla halis ah ay soo rideen ururka xisbullah saaka aroortii xamaas ayaa sidoo kale duqaymo xooggan gaysatay islamarkaasina waxaa la arkayey ayagoo caasimada talaafiif kusoo ridaya gantaalo waaweyn muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey si kastaba ha ahaatee yahuudda ayaa iyagana xasuuq ba'an ku wada magaalada qasa islamarkaasina maalin maalin ka dambayso xasuuqa ayaa sii badanaya dhimashada tirobeel waaye dhaawacaba iska badaa sidoo kale shiinaha iyo ruushka oo dharbaaxo culus ku dhuftay maraykanka iyo xulufadiisa qaraar ka dhan ah reer falastiin ayay ka diyaariyeen qaramada midoobay kadib shiinaha iyo ruushka ayaa codka fitoga duldhigay isla markaasina damacoodii burburiyey maraykanka yahuudda iyo xulafadooda oo idil ayaa halkaasi ku xanaaqay arinta waxay noqotay middi middi kutaag goraha ammaanka ee loo dhan yahay qaramada midoobay waxaa ka dhacday buuq iyo sawaxan aad u fara badan islamarkaasina qaraar kasta oo ay keenaan dadka u ololeeya falastiiniinta waxaa durbadiiba kansala maraykanka iyo xulufadiisa haddii ay maraykanka iyo xulufadiisa keenaane shiinaha iyo ruushka oo garab ah ayaa halkaasi ku kansala geesta kale wasiir isbanish ah ayaa ugu baaqay waddamada yurub inay la xisaabtamaan maamulka yahuudda iyo mas-uuliyiinteeda kusimaha wasiirka xuquuqda bulshada ee isbaanishka marwada lagu magacaabo loone ayaa ugu baaqday dalalka midowda yurub inay qaataan afar go'aan oo deg deg ah si ay ula xisaabtamaan maamulka yuhuudda iyo kuwa mas-uulka ka ah xasuuqo falastiiniinta bellara ayaa ku tiri barteeda twittirka aan dhaqaaqno weli waa suuragal in la joojiye xasuuqa gasa iyadoo la tix raacaya duulaankii ay fuliyeen diyaaradaha gumaysiga yuhuudda marinka kasa kaas oo dilay kumannaan rayid ahi wasiiradda ayaa ugu baaqday waddamada yurub inay qaataan afar go'aanoo deg deg ahi oo ka dhan ah maamulka yuhuudda waxay sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee lala leeyahay yahuudda ay tahay in gebi ahaanba la jaro cunuqabatayn dhaqaale waa in si deg deg ahi loo saaro وإن عنا قبطين تخبك لغو سور رغو أي سيدو كلا رئيس الوزارة بن يمين يتنياه ويدامان هو غامي ياشكلا إيه سياسة دا إيه قيمة هكا غيسان إيه وإن لكينا محكمة عالمية عالمي غا ايه دا أدونك اد أي تيري جبدان أو وزيرتك إسبانيشك ايه أي أو باقدي رئيس الوزارة يهود يدمان دادك هل كاسي حسوقة كوضا إن محكمة دا دنبيا دا أدونك اد اللهور كينو دبلوماسية دا نجبي أحام بالله جرو dhinaca kale madaxweynaha baraasiil dagaalka qasa ee xasuuqa looma adkaysan karo ayuu yidhi madaxweynaha barasiil lula dasilva ayaa ku tilmaamay dagaalka yuhuudda ee marinka qasa inuu yahay xasuuq bini'aadinimo amnesty international waxay sheegtay in hanjabaadaha ciidamada yuhuudda ay ku amrayaan dadka degan waqooyiga gasa inay xoog ku barakacayaan waxay noqon kartaa dembiyo dagaal oo halis ahi hadallo laga sii daaya telefishinka ayuu silfa ku sheegay shalay oo arbaca ahayd arrintu aanan ahayn in laga doodo cidda saxda ah ee cidda kaldan ama cidda markii horeba riday iyo cidda ridday balse dhibaatadu ma aha dagaalkani waa xasuuqa kaas oo sababay dhimasho kumannaan qof ayuu yidhi madaxweynaha baraasiil madaxweynaha barasiil oo waddankiisu yahay guddoomiyaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu tixgeliyey maalin ka hor talaadadii in weerarka ay qaadeen guudada alqasaam garabka militiri ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ee howlgalka daadadka al aksa ma siinayo yahuudda xaq in ay ku disho malaayiin qof oo shacab ah ayuu yidhi luula wuxuu ku sheegay barnaamijkiisa toddobaadlaha ah ee talaadada wada hadallo lala yeesho madaxweynaha oo laga sii daayo baraha bulshada israa'el waa inay ku sii jirtaa dhulkeeda ay u qoondeysay qaramada midoobay falastiiniyiintana waa inay xaq u leeyihiin inay helaan dhulkooda ayuu sii raaciyey madaxweynaha brasiil dasilva waxa uu dhaleeceeyey doorka daciifka ah ee qaramada midoobay wuxuuna ku celceliyey baahida loo qabo in la sameeyo marin bini-aadinimo si loo hubiyo sahayda korontada isbitaalada iyo gelitaanka gargaarka bini'aadinimo caalamiga ah kaas oo bilaabmay inuu yimaado magaalada qasa tiro aad u yar ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee caalamka intiisa kale ayaa isha ka arkaya xasuuqa ay yuhuudda u geysanayaan waxaa la arkayay siyaasiyiin reer galbeed ahi oo horay u taageerayay yuhuudda laakiin hadda markii xasuuqa ay badisay kala laabtay taageerada isla markaasina dhahaya waa inay joojiyaan xasuuqa ay ku hayaan shacabka calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid